kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada dood ku saabsan taranka caafimaadka iyo dhalinyarada. Daraasad ay si wada jir ah u sameeyeen wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliland iyo hay'adda qaramada midoobay ee UNFPA ayaa waxay sheegaysaa in dhalinyaradu 77% in ka badan ay ka yihiin dadka ku nool Soomaaliland. Maanta waxaanu idiin soo gudbinaynaa dood uu soo qabanqaabiyey ururka Soomaaliland Wiper. Inta badan ururka Soomaaliland Wiper ayaa waxa uu ku hawlan yahay sidii kor loogu qaadi lahaa dhalinyarada Soomaaliland, gaar ahaana dhinaca kobcinta aqoonta taranka, ka wacyigelinta HIV/AIDS-ka, gudniinka fircooniga, tacadiyada ka dhanka ah haweenka, iyo kobcinta xifradaha aqooneed ee dhalinyarada ee dhinaca hoggaaminta. Doodani waxaa xoogga lagu saari doonaa sidii loo heli lahaa horumarinta adeegyo caafimaad oo taranka iyo goobo caafimaad oo saaxiib la ah dhalinyarada. Waxaana soo qabanqaabiyey ururka Soomaaliland Wiper oo taageero maaliyadeed ka helaya hay'adda qaramada midoobay ee UNFPA. Doodani waxaa looga gol leeyahay in dhalinyaradu ay ogaato goobaha caafimaad ee la saaxiibka ah dhalinyarada iyo adeegyada ay u baahan yihiin. Goobaha caafimaadka ee dhalinyarada la saaxiibka ah ayaa waxay yihiin kuwa Soomaaliland aad ugu yar. Waxaana doodana aynu doonaynaa in dhalinyaradu ay ogaato goobahaasi iyo in xirfadlayaasha caafimaadku ay qayb ka noqdaan sidii mustaqbalka loo kordhin lahaa goobahaasi. Dhalinyarada ku nool Soomaaliland ayaa goobahaasi aan aqoonintooda badan u lahayn. Dooda waxaa ka qayb galaya Ugbaad Xuseen Axmed oo bartay caafimaadka guud iyo nafaqeynta, Dr. Cabdixariim Yuusuf oo baraka ah qaar ka mid ah jaamacadaha magaalada Hargeysa, Cumar Xasan iyo Nuura Cismaan Maxamed oo baratay caafimaadka guud iyo nafaqeynta. Dhammaantiinba soo dhowaada. Su-aasha ugu horreysa waxaan weydiin doonaa Nuura, waa maxay baahiyaha gaarka ah ee habluhu ay qabaan barashada ay ku jiraan? Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kolley, baahiyuhu way badan yihiin, gaar ahaan hablaha way ka baahi badan yihiin inamada marka lagu guda jiro waxbarashada, siiba waxbarashada hoose. Sidiina wada ognahayba, biological change baa ku dhaca gabadha iyo wiilkaba, bini-aadamka oo dhan markay qaan gaadhayaan. Gabadhii way uga sii baahi badan tahay inamadii oo periodki baa ku dhacaya waxyaaba badan, iyo marka waxay u baahan tahay, bayn odhan karnaa inay iskuulkii oo tahay goob u gaara hablihii, oo ay hablihii maaragtay baahiyaadkoogii gaarka ay ku gudan karaan. Sidoo kale inay jiraan dumarku way ku yaryihiin macalimiintu iskuulada, dumarkiina hablihiina way ka xishoonayaan macalimiintii ragga ahaa oo kale. Marka taasoo kale in qof ku takhasusay maaragtay caafimaadkii ama nursing ama macalimad uun ah dumar uun ah ay u sheegan karta baahiyaheedii inuu goobjoog ka ahaado iskuulkii u joogo. Sidoo kale waxaan odhan karnaa waxaa jira gudniinka fircooniga oo ah dhaqan aad iyo aad ugu badan bulshadeena Soomaaliyeed oo hablaha tacadi loo geysta. Runtii hablihii inantii markii la gaabinay FGM survival ay tahay oo ay dhibaatada qabto, markaana uma sheegan karto dee dadkii ku xeernaay oo kale. Marka waxay u baahan tahay qof ay u sheegato oo ku xiri kara goobii caafimaadka oo kale. Hay'ado badan waxaa jira iskuulada caawiya oo maaragtay goobaha oo kale u dhisa, goobo gaaro hablaha u gaara oo maqsin gaaro oo kale, waxyaabihii loo baahnaa bandiski iyo waxyaabahaas u dhiga hablaha ayaa jira. Marka kuwaasoo kale aad bay ugu baahan yihiin habluhu marka la joogo iskuulada. Hablihii iskuulkii way sii wadan karayaano maaragtay wax laga yaaba inantii haddii iyadoo dhibaato ay haysato ay weydo cidii dhibaatadiina u sheegato inay maaragtay iskuulkii ka hadho oo kale, maalmaha biridku ku dhacayaan oo kale gurigii joogto way iman weydo siyaabo badan dartood. Marka haddii waxyaabahaasoo dhan laga caawiyo waxbarashadii way sii wadan kartaa bay leenahay. Dhibaatooyinka ugu badan ee jiraana naasi kusoo noqonaya kale. Dr. Cabdixaliim, waa maxay adeegyada caafimaad ee dhalinyaradu ay u baahan yihiin, gaar ahaan kuwa la xidhiidha taranka? Bismillah. Horta haddii labadoo kala qaado dhalinyarta adeega u baahan, qof qaba xanuunada ku dhaceen iyo qofka caafimaadka qaba, qofka caafimaadka qaba badanka waxa ugu badan u baahan yahay waa horta wacyigelin iyo in la baro qofkaas uga hortagi lahaa
يقفكم مجراني سالو تصليبك وحنوك أسوليها ديو كله سيقفك وحنوك وسكري إغاريو تانو حلورا عيني يقفك إن أي تيران قفك تشيك عبلا مريو سند عمل الله يسند قفك اللي يرأي وحدي ومجراني سالو حاولنا ذا قارب أسكفي ذا قفك يسيقى أنوهي قفك اللي إيغو ولو تشيك غريو مجراني سالسي دي مجراني سالبرشدي وكالي أن روسي دي قفك هدي حنوك أسكري غابلو لورك ديو قفك حنوك قبا إساقا حنوك أسي عداتين وحنوك وقبو إساقو kasiin radar yaro xaaladisa la socdo lagu xiro barooyinkan meelaha xarumaha bixiya daawooyinka marka muhiimada ay leedahay waxa weey horta marka hore wax la fahsiinay xanuunka ku dhacay dibku leeyahay iyo siduu yahay iyo siyaabo u fidi karo iyo sida uu qofku u roon walaan karo marka xanuunada badan ku dhaca waa laba nooc mid laga bogsado qofku ka qabo magana si hal daawis had mar la qaato iyo xanuun qofku u roon walaanayo oo aanu ka kacay marka aad muhiim u tahay horta qofka in lagu xiro xarumaha caafimaadka iyo baraha caafimaadka lagu xiro aad muhiim u tahay waa tahay ugu baad ma jiraan xarumo caafimaad oo la saaxiiba dadka dhalinyarada ah bismillaah horta inta aan ka warhayno annagoo aabbahdii caafimaadka in badanna ku dhex jirnay maya laakiin waxaad moodaa imaka in yar oo aad bersentigeedu hooseeya inay dadku soo fahmayaan in dhalinyaradu ku xidhnaato xarumaha caafimaadka weliba kuwooda baahida badan oo ah hablaha inay kliniikyada MCH-da haddii aanay meel fog gaadhin talo ay kasoo heli karaan ay ku xidhnaadaan laakiin waxaa jirta hal caqabad oo hortaagan dhalinyartii in aanay goobaha caafimaadka ku xidhnaan waa mid dhammaanteen inaga maqan oo ah qofkii dhalinyarta ahaa ilaa uu bukoodo oo xanuun uu usoo dhaca oo qabto inaanu intiis xilqaamo ama isagoo naftiisii wada uu xarun caafimaad tago aanu odhanayn waxaan u baahanahay talo ama waxaan doonayaa imakeena check-up maro oo kale marka xarumaha caafimaadka ee dhalinyarta xataa ay joogaan digtooro dad kale oo iyagu shaqadoodu tahayoon ama health education inay bixiyaan wacyigelinoo dhalinyartii wax badan loo sheegaa laakiin insha allah waan rajaynaynaa wacyigelin badan marka la sameeyo in dhalinyarta xarumaha caafimaadka ku xidhnaadaan xataa ayagoo caafimaad qaba inay u doonan karaan wacyigelin inay wax iska soo bartaan caafimaadka iyo kale xataa dhalinyarta caafimaadka barata lafteeda ayay liidata oo aan xarumaha caafimaadka ku xidhnayn ilaa ay xanuunsan maxay u abuurmi waayeen xarumo dhalinyarada saaxiib la ah gaar ahaan dhanka caafimaadka maxay hortaagan baynu soran karnaa waxa meesha ka maqan baahidii oo qofkii dhalinyarta ahaa haddii aanu baahiba qabanin wixii ma abuurmayaan laakiin markaynu aragno waxaa baahida loo qaba in xarumo caafimaad oo dhalinyarta la saaxiiba ay sameeyaan waa qasab way sameysmayaan mid laba saddex ka dambe ay bataan oo wixiina kafeeya ay noqdaan laakiin weli waxaa meesha ka maqan baahidii dhalinyarta iyo wacyigelintii bulshada dhexdeeda la wacyigelinayay nuura sidee baa loo horumarin karaa caafimaadka taranka dhalinyarada kolley waxaynu horumarin karnaa siyaabo badan oo ka mid yihiin maaragtay dietkeenu cunaynayo cuntadii la cunayay in qofkii maaragtay dadkii bulshadii oo dhan lagu baraarujiyo cuntooyinkee wanaagsan kuwii caafimaadka kuwii taranka u fiican in bulshadii la baro waayo bulshadeenu aada looguma baraarugsano arrinta iyada ah marka waxaa la sameynayaa oo kale in doodo sidoo kale la sameeyo oo social media badanka lagu baahiyo dadkii caafimaadka bartay anaga ahi si voluntary ah ay ugu shaqeeyaan bulshadoodii ay wacyigeliyaan oo dhinaca dietka adiga wacyigeliyaan waayo waxa la yidhi prevention is better than cure waa ka hortaga ka fiican daawada marka haddii dhinaca nutrition-ka xoogga la saaro waxyaabo badan baa laga hortagi karaya allahuma salli ala maxamed dhinaca kale waxaan odhan karnaa xanuunadii galmada lagu fidayay oo kale STIs-kii iyaga xanuunadaasi waxa weeyaan xanuuno badankoodu ay bacteria keenta qaarna virus baa keena ilibxumada ay leeyihiin xanuunadaasi waxa weeye inay infertility ku keenaan taasoo daliid ku noqonaysa caafimaadkii taranka marka taasoo kale waxaan odhan karnaa xanuunada waxyaabaha ugu badan lagaga hortagi karaa ama waxa weeye in ka hortag in la sameeyo badanka ama wacyigelin badan in la sameeyo oo dhankaasa ma jiraan cuntooyin muhiim u ah dhanka hadse magacyadooda dadka ma u sheegi karayna kuwa yihiin si dadku ay uga faa'iidaystaan
تلي واحد شراء إن واحد شراء كلي واحد لا كلا سعرة منك بروتين كربوهيدرات إيو فاتس إيو مركا حلونا نعطوين كأي فاتس كوكبذين هين قفكو إنه يرستو إن كوا كربوهيدرات دقيق ذا ودقو بدن إنه جايدي بريسك نقطة دي روري نقطة وإذا لا يرايو إن بروتينس كلابات صدو عندها ريتش بروتينس كلابات صدو سيدو كلا إن آد لابات صدا يدنا فروتس كي فيجتابلس كول آد نوغير لما عنا خضر ضها خضر ضه رنتي وفيتامين أن مينرال ريتش سورسز ويان وحلا قال فيتامين بدن من مينرالس بدنو شركة فاكشنس كشركة إن محل هاي أي هرمونس كربرودك إن محلها إن كقيب قاعدنا يا ترى كنا أي كم بديهين أي أد وكورديني مركا أد إن لا استعماله خضرة ذها إيو عنتوين كبروتين سكالة أي كم بديهين وحياة بدن بيت كي بكم ذا هيلب كي بمركا سكي بكم ذا كوي بروتين سكالة مركا قفكو كوي وهيلي كريه كل بأوتشبان أيو قاعدنا يا ودورنا يا مركا واسا كم ذا عنتوين ك نوع جار خضرتها وتسوى هذا القادم كتير أنا وفي عن ترى ك دوايو باهي إن رنتي وحال أقول بدن يلا رح ضاق من برو ملاينيا وحويا من جذهان جذهان بلاش حاجة خضرة ضها بلي بكو عجارم كو عجارم بعد يدوفي عن إن استعماله إن عبد الحليم سدي أيه لولا وده صعون كرا عفمات تما دام ويهين ذات جحوق جاء وضن ويكون قدام يهين عقبضه een horta xanuunkan ee caafimaadka horta in tii daba socda oo qofka garanaysa lagu gariyo caafimaad horta waa wax qaali ah weeyuntii een qofka soo caafimaad ka wiiraashadana way horta markay laga wacyi gali weeyay xanuunada dhibka ay leeyihiin iyo qofkan dhibka ku yimaayo markuu xanuunkaasi ku dhaco qofka marka la tuso dhibka dhacay ama markuu waxan waayo ay nimcadu qashanaya oo caafimaadku haystay iyo qashanaya marka horta way gelinto aad bimaa mujtamaa gelinto waxa muhiim ku tahay markaa xanuunki horta ay lagu tagay qofkii xanuunka hadduu way gelin ku filan qaato xanuunka ku dhicmaayo taas waxa keenaysa in dadka ma karaan ay bataan dadka ma garanayso xanuunku dhacay in iyaguna ay dee ma garan sayra aadaan oo dadka qofkii wuxuu iska ilaalinay wixii markaa loo sheegay wadada in markuu maro ay dhibka sidacayo qofkii wuu iska ilaalinay dadka kubad talaabada labaad waxa ah qofkii xanuunkaasi ku dhacay in qorto qofka sidoo kale si fiican far wacdayo inaga hadda dhakhaatiirta diri yahay dibka ugu badan ee dadka xanuunada guud ahaan xanuunada dadka laga sheekeynayo dadka xanuunsanaya waxa haysta doktorkii ama dhakhtarkii information ku filan qofka ma siinayo macluumaad ku filan ama xanuunkiisa fiican lagu sharixi maayo ku xanuun xanuunkaasa ku haya qaarna looma sheega xanuun baa la siiya marka waxa muhiim qofkii hadii xanuunka xaaladdu xanuun ku dhaco in horta loo sheego sida xanuunka ma laga qofku markaa mise wuriga ula soconaya daawooyinka loo qaadanayo dhibka xanuunkan uu ku keeni karo muxuu yahay isaga jirkiisa hadii uu maganaysa daawada qaadanayo qofkaasi waa muhiim inaga hadda dad badan baa arkaysa ay ku oranayaan inuu dhakhtar baan u tagay laakiin sida sababka dhiigkarku kale hadda xanuun aad u badana oo qofka aan ka daawoobin waxa dad badan baa arkaysa dhiigkarku hayo laakiin looma sheegin xanuunka dhiigkarku inaan qofka aan wurigii u hayn doon qofka wuxuu soconaya daawada markaa qaadsid wiiga bil qaadsid waad ka bogsanaysaa marka wacyigelinta iyo qofka in loo sheego xanuunkan haddii uu xanuunayo xanuunkaasi in uu waqti buhaynayo iyo sida loola tacaalayo iyo daawo taa in lagu wacyigeliyo loo sheego muhiim qaybta sidan saddexaad imanaysa iyaduna dhalinyarta muhiimka ah wuxuu yahay qofkii haddii uu xanuun ku dhaco xanuunkii u karto in horta daawadii iyo wuxuu ku daawoobay iyadana iyadana muhiim weeye haddii tahay in daawada qualitygeed fiican loo keeno haddii tahay daawooyin briskeedu macquul yahay qofku u iibsan karo marka wariga loo keeno hadii marka hadii xagga daawooyinka iyo xaggii magaranaysa wixii qofka caafimaadkiisii la tacaaliyada loo fudayo iyo iyaduna qofka la sameeyo follow up ama magaranaysa qofka lala socoisa caafimaad miyay kasoo darsa mise kasi darsa iyadana sheebaadho ay qofka ugu tago magaranaysa uu kala socon karo xaaladiisa caafimaad taana waxaa soo raacay marka mar qofka daawadii intaa loo bahlayo qofka in noloshiisii qofkii xanuun baa ku dhacay tusaale kale xanuunkiiba qofku la liitaa qofka wuxuu baahay noloshiisii sida ula tacaali lahaa haddii tahay dhankii shaqada qofka loo raadiyo qofkan aan dhibs aan isaga dhib ku hayn haddii ma garanaysa isaga dhib soo gaadhay aan shaqayn karayn qofka ma garanaysa loo bedelo shaqa kale tusaale kale yacni hadda shaqooyin baa jira dadka xanuunada qaar ku dhaca mamnuuc ka yihiin
صاركه قليل هذا كلامه وده قف نختاره كلامه قف كشقيني ميلا مقرني ساعة قار حنا ده قف كله جديد يعني حنا قف مش غيره بركا قف كائن مقدور نسيه أما الشقة اللي قبل دروه ميركل أوه الشقة كلا أو عندي بكو حين وحفيز وكلا اللي جيو وده اللي تعاليه تحسنا يدون الوحوي ومهيم بي بركا قف كائن لن يرتقو ده هكو ده هكو ما تكون مكر لذات عاليه بدنا كتلاميك أصابو سوكوبا وقف كده هل ما هذا دين قف كحنو بتقبل داود قاو سكتك معه وقف كده نروش يسوردان مقرانيسا دي دين عكستا إن مقرانيسا لقى صومرا ولقى هكاتشو أي تهيوي إن وانسو نقول دونا إنه بعد إن نور سواشن ويدين لها وحيتها استعمال كبرها برشدة إن ملاجأ قيب قاعدان كرا حوجها الله حريدة ترن كعافي ما تكيد لأن يرادا يدو حكتا سوى دحل يسوى ويدرسني إن هاول الود أوران كرنا ولي بوا حول أوران كرنا وملها وهو وين لوجا فايدي سن كرا ليسوى قد بيسن وذاك نهاي إن دلنا توقف بدني دلنا توقفني وح استعمالها والسوشيال ميديا إن وح وين هل كوجوين حقت لوجا قد بين كرا كل بيلا سمية أما ضاد الله أما قرا الله كلا لا سمي ولي بدن كقرا الكوحد لون كرنادد كأنه آخر سككمون أكسنا وما صبريان أنت وآخر سنين لكن مركب وح إيش هذا قبلا يسا وفيديو لصور اللي يرى إن أتراكشن للوجود وصو جيدا شلة أو أرنت تعبانية إن مركب أد بوجا قيب قاعدانية إن مركتي دلنتي أجب دكاردو إن فرنتي واحد وانت بفرنت هالنقطة الجارسيني بالشدة مركز سوكلا حنا نرن كرنا ما دام عيدت كي أي دلنا تتحي محل الدهاي لفتة كتير برشدة كوجو بدن دباتنا كسوكا دخل كا محل ده دباتنا عفمات كتر عن كوسوكا لنا يجيهين إن إن وعي قليل بدن لسمايو أو بدن حنا ندي كلمة كا كلا S T I S كي إن آد لو وعي قليل رنتي برشدة إنه مركز رح شقين نو آدوب ما برارو سنارونتي برارو الآن آدي آدوب وين باشرتا قام واحد ليه كرتبة إلي كح قفكي كح شو المدام يعني حنو نظني هين حنو نا كالمضي كوفي ضيا هل كي يجوا بدنا ذي سامين يعني نحن نحبني تركا واحد ليه كرتوا كلا دو مركيا وكلا يعني كحب سنة يعني يعني لخطرنا أو تجاني إن تصانوك مركا تاسو كلا حنو نكرنا إنه encourage كرين كرنا through social media يو مال والبابا إن لا كرديو ماركتي تمركي مركا عفمات كفيل كبراني داد كينين لو شاقيني واح عادي نو حنو نضا كلال أو كلال إن عواقب تودين اللو بشاقيو سيقود يردان إن ايرونتي آنان اسكدويان مركا تول كا سوشيال ميديو هو تول آدياد لوغا فايدي سان كردان كابين وران كرنا وعيقلين تواي وعيقلين لان باحترتا وحسامين تيسو اينو وبدن تهي وحي هيوين وحي قليل الان اذي ادبو هوس بكا هدي وحي قليل بدن هالكا لغا سمعيو وحاننا كرناو سو يران كرا بريفالنس يو ديبات تدا اين ديبات تيسو يسو اقباد سيديبار دان يرادا اين لو وحيري كرا قوبها عافماتك اين بس الله وحا دان يرادا قوبها عافماتك لو وحيري كرا انو قو دان يرتي ان بدن دحك الله وحي قليل بدن سمعينا una sheegna in mar walba markay dhalinyartan wacyi gelinayno in sheegay intaynu daba qaban lahayn ka hortagisi ka fiican yahay inaga mar walba adeegsanayna ka hortaga ay ka fiican iska daaweynta waxa jira xanuuna la yiraahdo silent killers oo dadku muddo aad u badan marku hayo qofku marku u soo dhaco aan waxba laga qaban kareen xanuunadaas oo kala dhalinyarta inay iska baadaan dhalinyarta inay check up sameeyaan lix dibloob mar qofkii inta in ka dhaw haysto oo kale inuu saddex dibloob mar check up sameeyo marka markan wacyi gelinta la sameeyo dhalinyartii in badan la dhexgalo ee loo sheegay in ay iyagu xataa caafimaad qaba xarumaha caafimaadka ku xidhan xataa adigoo bukin bukaan uu tagin xarumaha caafimaadka adigoo caafimaad qaba oo ku xidhan karta check up sameyn karta hadii waxba laga soo waayo alxamdulillaah hadii laga helo goor laga daweynayo marka in dhalinyarta wacyi gelintood muddo bulshadeena
iyadoo aada loogu dadaalaya haddana inay weli aada u liidato inaynu kor u soo qaadno wacyigelinta bulshadii wacyine bulshadii dhalinyarada u badan waa mustaqbalkii iyagu dalka usoo kacayay in markaa aada wacyigelin badan loo sameeyo xarumaha caafimaadka laftooda loo sheego ama lagu xidho dhalinyartii dhalinyarta ka shaqeynaysa oo calaaqal laysku qofkii uu idhaahdo qofkii kale ee dhalinyartaha waxaad u sheegtaa in dhakhtarkii aada iskaga xidhnaan karto aada iman kartaagee xarun caafimaad ee ku si bulshadiina bulsho caafimaad qabto u noqoto oo horey isku daweysay dhibaatooyin badan aan la kulmin jiil caafimaad qabaasu inoogu kaco. Dr. Cabdixaliim, maxay tahay sababta dhalinyartu ay fahamka ugu yeelan waayeen xaaladooda caafimaad? Wallahi horta waxa sababa horta weyn waxa qofkii horta ma xanuunsanayo qofka waranaya qofkii waxa keenaya dhakhtar inuu tago dhakhtar ma garanaysaa xaalad caafimaad ka warhayo inaga badanka soomaalida nahay iyo caalamka saddexaadba marku qofku xanuunsado ayuunbu tagaa markaa waa ta keenaysa wey qofku inuu isagu dee uga warhayn way xaaladda caafimaad iyo dee xoogan jira waran iyo anigoo caafimaad qaba soconaya ayaan ma garanaysaa ma tegaya midha kale muhiimka waxa qarasha yani qofkii fitu maanta isagoo caafimaad qaba waxbaan qabin intuu lacag kunton ama boqol doolar intuu qaato meel tago isoo sheebaado isagii waxbaan qabin hal lagu yihaa waxma qabsid iska tag qofka taasaan ka dhacsanayn marka waxaa laga yaabaa haddii horta wacyigelin fiican la sameyn lahaa wixiina ay ma garanaysaa wax jaban ama bilaash ahaan lahaayeen dad badani inay ma garanaysaa isjeegareyn lahaayeen oo ma garanaysaa xaaladda caafimaad ay ka warhayn lahaayeen marka taa haddii la sameeyo kol waxaa filayaa dadku aad bay caafimaadkooda ugu warhayn lahaayeen laakiin dee marka wacyi badan aanu jirin qofkii wixii aanu aqoon badan u lahayn iyo ay oon raacdo wixii dee qaali ah oo qofkii qarash kaga baxayo wax kaga lumayaan uu arka isagii wuxuu khasaare ku tahay qofkii ma sameynayo wuxuu iska jeclaanay qofkii inuu ma garanaysa maxay ahay dee iska xadiis iska hadlo maalinka uu soo dhacana uu arko takaliyada muhiimka waxa weeye dad baa horta xanuunadan hadda aan ka hadlayna ama xanuun kastaaba dad baa jira dad kale uga dhownuul ama dad baa jira gaab ah oo iyaga uu aadka ugu dhaco yacni tusaalka markan ka hadlno tusaale kale h i v oo kale ama ka hadlna hepatitis bga joo socdo oo kale umadasina xanuunka si uga dhacayo dad baa jira dhownuul ama badan oo hebelka hebelkaas iska ilaaliya ka ilaaliya yani tusaalka dadkaaaaaoo kale dadka shabaadho ka shaqeeyo kale intaasoo dhan wuxuu ma garanaysaa la tacaamulaya waxyaaba xanuuna ku jiraan oo ma garanaysaa waxaale isagoo dadkale uga dhow nugulyahay markaa isagoo kale qofka dadka baraha caafimaad kale ka shaqeeya kale waxaa muhiima iyaga mar kasta in intii biloodba qofku isjeegareeyo uu xaaladda caafimaad la socdo uu is ilaaliyo keer gaara isagu siiyo iyo dee ma garanaysa hadduu qof tusaalka guriga kale joogo qof tusaalo kale xanuunkaasoo qaba hepatitis b tusaalo kale isagoo isagoo ka dhaqsa fid badan yahay kan h i v-ga markaa ayaa qofku inuu ma garanaysa isagoo ka warhayo oo loo sheega lahdo idinku dadkiinaas idinku waa dadkale waad uga dhow nugushiin ama waad uga badansa inuu ku dhaco is ilaaliya kyalaado taasna iyaduna waxa weye qodob muhiimka kaqeyb qaadanaysa qofku inuu xaalada nuura ma jiraan dad caafimaadkoodu yahay oo u tababaran in dhalinyarada wacyigelin ay siiyaan kahor intaan daaweyntaan la gaarin? Way jiraan walaal. Waxaa jira kuwa si filantariya u shaqeeya iyo kuwo ay fiilkoodaba tahay oo caadi ahaan ugu shaqeeya, inkastoo ay nagu yar yihiin la yidhaahdo ayaa badanka wacyigelinta qaabilsan bulshada dhexdeeda. Marka waxay ka wacyigelinayaan dadkii cuduradii faafa iyo kale, waxay ka wacyigelinayaan qeybo badan oo caafimaadkii kamid a, sida in hooyadii wacyigeliyaan oo kale naasnuujintii inay xoojiso, inay wacyigeliyaan dhalintii oo kale, cudurada s t iska weliba aada looga wacyigeliyo. Laakiin aad inaguma badna malalanaya fiilkaasi, taasina waa sababta keentay inay wacyigelinta bulshadu ay hoos u dhacdo, inay bulshadu waxyaa badan ku baraarugsanayn aad buu u yaryahay. Marka in la xoojiyo ayaan xoog mar walba u baraarujinayna insha allah, weliba dadkan caafimaadka bartay. Qaabkeebaa dadka dhalinyarada ah ee loo fahansiin karaa khataraha caafimaad say uga hortegi lahaayeen, iyo haddii ay la kulmaanba sidii noloshooda ay ula macaamil lahaayeen iyadoo nafsiyan aan loo dhaawacayn? Haddaynu tusaale ahaan soo qaadano oo kale, horta siyaabaha loo wacyigelinayaa inkastoo inay nagu badnayn, laakiin waxaa la sameeyaa meelo, waxaa jira xafiisyo yaryar oo loo sameeyo, iyo waxaa jira mararka qaar ay baxaanay bulshada loo dhex tago ama xaafadaha dhexdoodii lagu qabto oo kale wacyigelintii. Laakiin markaasoo kale waxa weeyaan in lasoo casuumo maaragtay dadka badan
qaadanayo dhibtaro kale la soo casuumo oo maaragtay communitiga dadkii ahaa guddida oo kale lasoo involve karayo markaasoo kale dadku way ku imanayaan waxbay kaa dhegeysanaya sidaas ugu sheegaysan waxaweyaan inaad gaara meel gaara taabanaad si guud aad uga sheekayso xanuunadii oo kale kon fiday oo kale laga sheekeeyo oo waxyaabihii laiskaga ilaalinayo oo kale la sameeyo oo iminka kale oo kale dadkan waxay ka aaminsan yihiin yacni haddii laga shewin ama sine layn korma wax kale kusoo dhacaya laakiin qofkii haddii uu hayo xanuun ka mid a xanuunadii galmada lagu kala qaadayo o kale u qofkan yahay qof xaas leh qofkii isticmaali karaa intuu ka dawoobayo si aanuhu isbooskiisii ama lamaanihiisii unoo qaatin taasoo kale aada baa loo dhiirigeliyayo in qofkii u isticmaalo hadduu xanuunka xanuun xanuunada ka midii u hayo doorka ardayda caafimaadka ee jaamacadaha waqtigan dhig muxuu yahay ay ku leeyihiin wacyigelinta dhalinyarta ee caafimaadka taranka maadaama waa nahay bahdii caafimaadka kulley takhasuska amaba waxyaabaha fiilka oo la taxaluqayo tiya ku xidhan tahay haddana waa muhiim amaba way fiican tahay in laga hadlo sections kala duwan laga eego dhinacan reproductive helska amaba caafimaadka taranku aada ayay muhiim ugu yahay marka tiyo ardaydu dadka caafimaadku ay bixinayaan fiilka caafimaadku waxyaaba badanoo counselinkiya ayaabay qeyb laxaadle ayay ka qaataan oon lasoo koobi karin hadda halkan kusoo koobi karahay marka maadaama maxay ahaydeyaanu hadda anagu nahay dee weliba dhalinyartae caafimaadka hadda maxay ahaydeysoo dee maadaama wax ugu badan ummad bedelaa oo yahay maxay ahaydee dhalinyarada kolley way fiican tahay in qayb mug weyn aanu ka qaadano maxay ahaydee reproductive helska sectionkan aad weydiinaysay maxay ahaydee anagoo bixinayna talooyin tusaalayaal dhiirigelin waxyaaba badan anagoo bixinayna inaan ka qayb qaadano habboonta sidee ayaa dhalinyaradu ay hormuud uga noqon karaan ka hortaga faquuqa lagu hayo dadka la nool cudurka h i v idiska idinkoo faahfaahinay bismillaahi raxmaan raxiim waxay hormuud ugu noqon karaan dhalinyarta waxbaratay iminka bulshada aad bay u badan tahay bersentii aada u sareeyay marayaan haddii dhalinyartu ay meelo kale kasoo akhriyaan dhalinyarta caafimaadku ayagoo horta aada u yaqaana oo bulshadii ka duwan ayay haddana u dhaqmaan ayaga laftoodu sida qofka aan waxba garanayn waxba aan dhigan in badan ayagoo garanayaa sidii loo kala qaadayay hababkii qofkani u gudbinayay wax walba lagu kala qaadayay ayagoo fahansan ayaa haddana waxa dhacda ayaga laftoodu inay takoor sameeyaan oo qofkii goobihii caafimaadka markuu ugu yimaado sidoo qofku ama eegmadii oo kale ama taabashadii uu ku gudbinayo ay dib uga wada istaagaan qofkii arkaan ay wada didaan mararka qaar xaafadaha dhexdooda way ka dhacdaa qof ay xan kusoo maqleen ama lagu sheegay inay jaaoo dhan ka guuraan dhalinyar mar walba ayaga hormuud u noqon karaa cudurkii markay garanayaan wixii lagu kala qaadayay hababkuu ku imanayay wacyigelin badan in la sameeyo laga dhaadhiciyo in waxaan aan sidaa lagu kala qaadayn dadkii bulshadiina haddii qofkii h i v-ga la noolaa marka la colaadiyo isagana waxaa galayso colaad uu ka aarsanleeyahay madqaadsiqofkanaakudhibaatada markaa dhalinyarta waxbaratay aada bay uga qayb qaadan karaan haddii ayagu la saaxiibaan dadkii makhaayadii oo kale la wada joogo waxbarashadii oo kale la wada joogo qofkii aan la takoorin meel wal oo qofkii bulshadii wax wal oo ay qabanaysaba uu qofkii la qabanayo isaga laftiisa mararka qaar loo sameeyo health education oo wax la baro horta markan maaragtay xanuunkan lasoo hadal qaado waa wax inaga dhaadhacsano oo unaxayaayo maaragtay wax la moodaayo kale inuu bahal halkaa kasoo galay oo kale xanuunada kale inuu lamid yahay oo kale uma haysano laakiin runtii marka la eego qofkii caafimaadka bartay uu fahmayaa xanuunada kaluu lamid yahay qofka baniaadankaa ku dhaca fikirka kale isagana qaladkeena aaminsanahay waxa weeyaan qof xanuunkaa uu qaado waxaynu markaaba inagu soo dhacay inu qofkii si qaldan inuu ku qaaday oo xanuunka galmo keliya lagu kala qaado wax lagu kala qaado siyaabo badan baa loo qaadaa qofkii inay wax mudaan oo kale qof lagu muday maaragtay xanuunkii la noolaayo kale qofkii oo kale raislihii oo kale inamadii oo loogu xiro qof qalab loogu xiray qof hore hooyadii markii deliveryga loo sameynaya ama ay umuleyso oo kale gabadh kaloo lagaga umuliyo noogeyn oo kale iyadiina loo isticmaalo markaa siyaabaha lagu kala qaadaya xanuunka way badan yihiin marka dhalinyartii waxay uga qayb qaadan kartaa iyo ugu weyn waxa weeyaan in marka hore horta dhalinyarta iyaga la wacyigeliyo oo loo sheego xanuunkani maaragtay sidoo ku fido
حنونا ذكرين لما دي هاي إن لقى دواء بكريو إن I mean إن لقى هرتجي كريو سيابي لقى هرتجي حد يوقف كي كده أنا وقف كي إن أنا قاتين كرين سلام أنا قاتين كرين وحلقنا إن أنا قاتين كرين وحيابي لقى قات لقى كلا قادم ركى قف كي دنيرتي أي أوجي هين قف كي مت كوريان مركا إن يعني نلوش نورمالمنت كده عادي جاب قف كي وكون فرف كردي وصاحب كي يوكلا وكده عقاح دي جروب كي كرا قف كي مت كورياني يسوع الله نال حنو كي بي سود وينيان ولا فدي يا ووضع حال شكل سنيان مركا سوكلا قف كي حتى ديري كلين بدن بقلسينو دودين عونه تدخي أنو سي كارسينين إن دواسة دوكو بدن تدخل كارسينو حكم إذا أوكلا إن تاي شكتي وبعد أحشر بدن سو كارسو أوكلا dad badan oo sheegay in guriyaha ay ku jireen laga rarayo kale biyihii dadku u shubeeyay booyadii ay kale arka waa wacyi gelin la'aan hadii wacyi gelin badan la sameeyo oo la ogaado xanuunkan xanuunada kale ka mid yahay siyaabaha loo kala qaadana ay aad iyo aad u badan yihiin in si xanuun mar walba aan qof ku qaadi karin oo isagoo innocent oo maarkay u qaadi karay qof in siyaabaha lagu kala qaadayna aanay ahayn qofkii inad taabana salaan la qaadayna waxay lagu kala qaaday ay ogihiin in aad bay ay maaragtay dadkeena u nabad galayaan aan bulshadeena markaa maaragtay dhalinyartiyo aan maaragto kale inankii ay saaxiibkiina kale ilmihiidii kale la socday inanayadina u fahansiin karo waalidkiina qofkii dhalinyarta gaarsiin karo kaasi aba badan karaan hordada hordha sameeyo horta arinka tokorka ah inuu ka yoosan ma haysto waa wax caalamku dhan ka jira weyn oo xanuun laga wada baqanay weeyo qof kastaan ka baqanaya qofkastaana dib ugu ogyahay xanuunkaas hadduu ku dhaco maanta inuu dhib weyo kurmayo sida xagga sumcadda waxay ka hadlayna haddii soo dhib badan xagga caafimaadka dhibkiisu caafimaadka dee xanuun kale ay ka darin jireen laakiin xaggii sumcadda ma garanaysaa iyo qofka dee ma garanaysaa intii wejigi ku lahaa ma garanaysaa mujtamaca ku lahaa waxyeeloobi waxay dhibka horta ugu jiraad koorku ee horta ka bilowna horta marka tallaabada ugu horeysa horta waxay ka bilaabaysa qofka marka xanuunka laga helo horta in sirtisadeed la ilaaliyo يصير سر العاليو ماشي حنو كرجه هلاي يرختر كاريحة يا ماشي هكذا شو قفتي على الشيء دي الساقة يرختر بحيسو قفتي قفتي المسؤول وي وحبا إلا في الفيديو الله شيء شجع دي مو يعني وح فايدة كين سامج كل شيء جيا ما داوين يا وحكى بحماية وح لا قفتو مكان يسكو قاعدة دي مو يعني فايدة بدون ألا ده ما شفتو قف كمر كقول شيء جيا تلا بده مهم كأيسو قف كمان والله لهم كل شيء جيا سيدي قفتي داود وقاعد الله يوحى الله hadii horta aanu mujtamac baan ogaan dadka u dhawaan ogaan dib badan horta xagga ka yaraanaya doorka dhalinyarta muxuu yahay ee takoorka ka dhanka marka dhalinyarta iyaga wax weeyeen horta iyaga day sida hadda ay Allaah soo sheegay in markana sawci badan la iga la siiyo waxaanu sidoo kale oo sheegay waxaanu kanii magaranaysa in de ee nolol aan karo ee qofkii xanuunkaasi ku dhacay ee magaranaysa qof caadi ah oo nolosha qayb qaadan karo u yahay ee de isagina magaranaysa de labada dhinac ba qofka xanuunka qabay iyo dadka kale mujtamaaca labadooda way igana fiican iyaga la siiyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin dhammaantiin doodani la xidhiidhay horumarinta caafimaadka ee dhalinyarada ee dhanka taranka oo uu soo qabanqaabiyey ururka maxalliga ah ee y biro la kaashanaya hay-adda qaramada midoobay ee magaceeda loo yeeyo NFPA dooda waxaa ka qayb galayay Ugbaad Xuseen Axmed oo baratay caafimaadka guud iyo nafaqeynta Cumar aw Xasan oo yana barata Shaybaarka Nuura Ismaaneed oo yana caafimaadka guud iyo nafaqeynta ah iyo Dr. Cabdixaliim Yuusuf oo wax ka dhiga qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada tan iyo kulanti dambe dhamaantay waxaan idin leenahay aad iyo aad dad mahadsantiin